أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دوال ورك صباحنا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيل كفرو داو ورك يوغدن بيي واز صباحنا ما تلادا أخذ بحساسي اي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حوك حساسي سابدق جون او قاديد دقال كالدق مقالد دوسة مربية ورك يوغدن بيي اي كسوبح اي قلقل حوكن اي مقالد اسي لغ waxaa shalay ka degay magaalada Duuse Mareeb gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan oo watay General Saadiq Umar Hassan oo loo yaqaan Saadiq John wali si cad looma oga waxyaabaha keenay in Saadiq iyo ciidanka uu watay ay gaaraan caasimada dawlad goboleedka Galmudug taas oo durba saameyntiisa xalay laga dareemay magaaladaasi qof ka mid ah xogheynta Saadiq John ayaa sheegay in arrimo siyaasadeed Duuse Mareeb ugu tageen taas oo shaki badan abuurtay durba socdaalkiisa warbaahinta ayaa ogaatay warar sheegaya in Saadiq uu taageero u muujinayo musharax ka mid ah kuwa madaxweynaha oo olole doorasho xildhibaanada uu doonayo in kuwa uu rabo ay guuleystaan isla markaasina halkaasi uu tagay sida uu taageeri lahaa isla markiiba waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed taas oo la leeyahay waxa uu rabaa in xil sare ka helo musharaxa uu wato haddii uu guuleysto Saadiq John oo mar soo noqday taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa bishii Abriil 2017-keedii waxaa laga qaaday xilkii kadib markii uu isku dayay inqilaab fashilmay in uu ka badbaadiyo dalka isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka hor yimid kadibna uu hor istaagay kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la doonayay in muddo 2 sano ah loogu daro Farmaajo intaasi kadib waxa uu General Saadiq John bilaabay dowlad tus ciidan iyo waxyaabo jabhad u eg isagoo aag ciidan ka sameystay xaafadda loo yaqaano Shiirkolo ee degmada Hodan wixii markaasi ka dambeeyay waxa uu noqday mid saameyntiisa bannaan ka timid isagoo Saadiq ka qayb galay dhammaadkii Abriil dagaal ka dhacay agagaarka dalcadda Cabdiqaasin xilligaasi oo ciidamada harmacad ay weerar xoogan ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaasina uu ka difaacay General Saadiq John lama yaqaano murashaxa ay fiilada siyaasadeed isku xirteen iyadoo laga yaabo in xisbiga wadajir hogaamiyihiisa ay heshiis hoose galeen deegaan ahaan sargaalkaani ka soo jeeda cadaado ayaa ka mid noqday shakhsiyaadka ugu raadinta badnaa dhinaca baraha bulshada labadii bil la soo dhaafay waxaa laga yaabaa inuu xil weyn helo dowladda soo socota haddii Farmaajo shaqsi aan ahayn guuleysto si kastaba ha ahaatee waxaa loo badinayaa inuu gacansaar xoogan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame fila Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo harmacad waxaana macquul ahay xildhibaanada soo baxaya inay halkaasi qalqal geliyaan hase ahaatee Saadiq John ayaa halkaasi tagay ciidamada harmacad haday isku dayaan in xildhibaanada iyo odayaasha halkaasi joogay afduubtaan inuu halkaasi ka dhiciyo dhinaca kale dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad ayaa si habsami leh u socota iyadoo maalmihii u dambeeyey la bilaabay in qayb ka mid ahay waddadaasi la saaro laami casri ah waxaa socda dhismaha ilaa 13 kilomitir oo laga bilaabo agagaarka X Control Balcad kaasi oo ka mid ah dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad dhismaha waddada oo muddooyinkii dambe si habsami leh u socday ayaa waxaa maalgelisay dowladda Qatar oo saaxiibo dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Qatar ayaa sidoo kale hore u bixisay mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye waddada laamiga ah ee bilowgeeda uu socdo ayaa wax badan ka tari doonta isku socodka magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad dhinaca kale magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ayaa shalay waxaa xukun lagu riday dad gaaraya ilaa 18 qofood oo dhammaantood ah rag sida ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee mudug ku dhawaaqday 17 ka mid ahay raggaani ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ahay halka qofka 18aad lagu xukumay xabsi daa'in ragga xukunka lagu riday ayaa lagu soo eedeeyay inay dad gaaraya ilaa 300 oo qof ku dileen magaalada Gaalkacyo iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland dadka lagu soo eedeeyay inay laayeen waxay isugu jireen xubno ka mid ahay dowladda iyo shacab rayid ahay ragga la xukumay ayaa ka howlgalayay Puntland muddo 13 sano ahay ragga xukunka lagu riday ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab isla markaasina ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo qaraxyada laga geysto gudaha deegaanada maamulka Puntland fadlan dib u daa wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo dhagtadiiga u diray ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina eedeen culus u jeediyey guddigii oo rooble u magacaabay ilmihii ku maqnaay dalkaasi eritreya golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira guddiga uu ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble u xil saaray baarista askartii ay dowladda u qaaday dalkaasi eritreya oo ay ku dalbanayeen in uu dib u soo magacaabo ra'iisul wasaaraha guddigaasi
بيان اي سو سارين قولها ايا اوغو هرين تي لغو سود ويي تلابادا او قادي ريز الوزار روبلي او اوغو ديهير قران اوغو مغا عاباي سيدي اي باريطان اوغو سمين لهايين عباشاد والدين تدلين تودا تببر لغو قادي اريتريا ايكو ادن حالد اوبد كودا قولها ميدوغا مشرحين تاوحو سود وين ياكو انكي او قادي ريز الوزار محمد حسين روبلي اوه انو مغا عابا اوغو ديهير قران اهي او باريطان كو سمي دادوينكي اي سو جيدين والدين تي اي لحرير حالد اوبد كودا او تببر عيدن اوغو مقان دل كاس اريتريا eedeymo ay baahisay hay'adda xuquuqul insaanka qaramada midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaaladii sokeeye ee dalkaasi Itoobiya ka dhacay ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble uusan ka turjumeynin guddi xaqiiqo raadin sax ah maadaama ay qayb ka yihiin guddigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi golaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan guddigaani sida ugu dhaqsaha badan dib u soo magacaabo xubna dhexdhexaad ah isaga oo ka saaraya mas'uuliyiinta dawladda qaybta ka ah ayaa lagu yiri warbixinta dawladda Soomaaliya waa in ay ka waantowda jahwareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso ummadda oo ah inay mar walba gacan bidixeeyaan oo aanay si xalaal ah u gudanaynin howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka midowga musharaxiinta ka soo baxay golaha wuxuu mar walba ku boorinayaa mudane Roble in uu si degdeg ah u soo magacaabo guddi hor leh oo raali laga wada noqon karo oo hanan kara kalsoonida waalidiinta dacwadda qaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la yaabay kadib markii Roble uu soo magacaabay rag saraakiil iyo wasiire ka tirsan ooba ayaga laftigooda ku eedaysan ilmihii loo qaaday dalkaasi Eritrea dhinaca kale madaxweyne lafta gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen howlaha doorashada xildhibaanada labada aqal ee lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi lafta gareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inay si weyn u adkeyn doonaan amniga labada goobood oo ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in dalka doorasho u galo dhankooda ay qaban doonaan doorasho xur iyo xalaal ahi oo lagu wada qanacsan yahay ayuu yiri lafta gareen hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in dhowaan dalka ay ka bilaabmaan howlaha doorashooyinka iyada oo la fulinayo heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada muqdisho dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka